Só do erro. Assalamu alaikum dhammaan asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo fara badan oo aan arkayo kana jirana dhulkeena Soomaalida, gaar ahaan Soomaaliland. Ta dadka ka qarsoon maanta ayaan rabaa inaan maanta caddeeyo, taas way dad badan ogyihiin laakiin layska indhatirayo. Waxaa jirtay markaan u nimaadno Soomaaliland, cidna daah kama saarna Soomaaliland. Sababtay ku timidee Soomaaliland waxay ahayd, waxaa jiray, haddii aan xag sare kasoo bilaabo, dowladaha Yurubtu waxay gumaysan jireen Afrikada. Marka aan u nimaadno Soomaaliland iyo Soomaaliya, waxaa kala gumaysan jiray dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga. Marka aan u nimaadno Soomaaliland, qasada waxaa gumaysan jiray, mana gumaysan jiray, laakiin gumaysina way ahayd, gumaysna may ahayn Ingiriiska. Awoowayaasheen ayaa waxa ay taariikhda kula saxiixdeen ama ay saankaga saxiixeen badda intaanu kaba soo degin. Taana waa la wada hayaa taariikhda, haddii aan la iska indhitirin. Taas oo ahayd Ingiriiskii Soomaaliland uu soo degay, wuu yimiday, wuu sharcigiisii wixiisiiba uu doonayay inuu ku fulo. Ta laga saxeexay waxay ahayd inaanu kuna dhalin kuna dhimanin. Soomaaliland way sidaa ahayd, ad wixii Ingiriisiga ay kala yeeleen halkooday ahayd. Soomaaliland way isku garan weyday Ingiriisku inuu gumaysto. Sidoo kale Soomaaliya Talyaaniga iyadun laftirkeedu, inkastoo si badan gumaystay sixun u galay, way isku garan waayeen. Waxaa kaloo dhacday Soomaaliland way kala baxday ciidankeedii, ee maxaa la dhahdaa sharcigii ay la qaadatay ama dastuurkii ay la gashay tan Ingiriiska. Waxaa dhacday Soomaaliland 1960-gii waxa ay samaysay Iraali hada 1960-gii ayay Soomaaliland go'aansatay inay ka baxdo Ingiriiska. Ay tiraahdo waxaan doonayaa Soomaalilandtayda inaan maxay hayday aan samaysto aan go-aan noqdo Soomaalilandtayda dal iyan anigu aan maamulanayo ee Ingiriiska iga bax. Dacdeen waxaa dhacday waayadkii kor waanu qaadayaa. Bacdeen waxaa dhacday 1960-gii ba waxay tageen ciidanka Soomaaliland, waxay tagtay xamar. Waxay ahayd Soomaaliland dad jecel Soomaalinimada, Soomaalinimaduna run iyo dhab iyo xaqiiqa ay ka tahay. Waxay ahaayeen Soomaaliland dad jecel Soomaali weyn, iyagoo Soomaalilandna calankoogiina haysta, xorna taagan, weli aan xilligan aanay cid ku biirin, cidna aanay wax ka samaynin. Bacdeen waxaa dhacday markay tagtay xamar ama Muqdisho ama Soomaaliya, waxa ay la door bideen in ay Soomaaliland iyo Soomaaliya meeshii laga saaro oo la noqdo Soomaali weyn. Oo la noqdo Soomaali weyn ay mideeyaan, ay noqdaan ummad Soomaaliyeed. Maxay la carareyeen kalgacayl Soomaalinimo, jacayl Soomaalinimo, midnimo Soomaalinimo, iyo inay mid noqdaan. Waxay ka daaleen gumaysi dalal kale iyo wixii. Waxa ay noqdeen dad jihaba ayaanay haysanin bay wada noqdeen. Kadib Soomaaliland waxa ay jeclaatay Soomaalinimadii, Soomaali weyn bay go-aansatay inay ay midowdaan. Soomaalinimadiiba ayay la noqotay wax ay dee
ay aad maxaa la dhahdaayay kalgacayl iyo muxubo gelisay inay soomaalinimo mideeyaan oy soomaali noqdaan. waxaay tegeen calankoon saddex isho joogin ba halkaa lala tegay, way jiraan waa run. waxaa jirtay markay wooyaasheen halkaa la tegeen dad kale oo iyaga laftirkoogani ka xumaaday, waayo waxaa jirtay waxaa yidhaahdeen dad waxaa jirtay imika afgaaniinta oo kale. abwaan baa waxa uu sameeyey riwaayad, dadku waxay moodeen riwaayadda riwaayad jacayl ah, laakiin jacayl maah. riwaayadda waxaa la dhahdaa farxadii waa naxdin. hees waxaa ku jirtay ay caashiciga qaadayso odhanaysa qarka guulan haydiyo sida qoomiyo kale adilaba qurumood qalabkay isku haystaa oo kuurti qaadiyo qoti qayba la tumo iyagoon karti qalin haddii ay si qab daran qallin ugu saxeexaan qalalaasa mooye nabad lagu maqaatee qalbigiya waxay maqan qasnaadii jirkaygee aabe ma qumaniye hay bixin. sababta u leedahay qasnadihii jirkaay maqan dee mabaan farxinba calankii mabaan ku farxin, umaan dabaal degan, weli farxaddiisii umaan dabaal degan. haddana maxay jeclaysdeen la carareen calankii bay la tegeen Soomaaliya, maxaa loogu abaalgubaday hababay dhahdaan imika waxay leeyihiin dadkan ree Soomaaliya. anagu idinma necbin, idinmana necbin, idin dadkiinana maba nihinba dad aada maskaxda kaga jirtaan, jas waa Soomaaliland iyo Soomaaliyaanu karana. sababta adi leedihin Soomaaliland way necabtahay, Soomaalinimadana ma jirto, waxaanu necabnahay Soomaaliland iyadaa kalgacayl iyo muxubo idinla timdo halkaa idin keentay oo geysay xamar, maxaase lagu abaalguday maalintii. haa waa la waa la soo dhaweeyey, waa la keenay, meesha way yimaadeen. bacdeen waxa dhacday dhinkii la odhanayay maxamed siyaad barre markay soo gaadhay dowladiisi ee Soomaaliland iyo Soomaaliyada laga yimid Soomaali weyn dahar geysa la iskula yimid, iyagii lama soo dhaweyn. Soomaalilandoodii la soo cararinay la yimaadeen looma soo dhaweynin, lagma odhan waanu ku faraxsannahay dad maanta midnimadii Soomaali aad rabtaan. midda kale halkan markii la yimday dadkii doonaya muxubada iyo kalgacaylka inaad Soomaali ku faraxsanaa way u cunta muweyday sidii kula dhaqmay rugcadaagii maxaa siyaad barre loo yaqaanee fweyne. kadib waxaa dhacday in ay Soomaaliland tiraahdo waxaan doonayaa inaan aan wax wada qabsano. kala qabsigii halkan la yimdee la wada qabsaday Soomaali weyn lagu yimday, dagaalka waa tii laga galay, xabashida waa tii la galay. xabashida maxaa la dagaalamayay? Soomaaliland iyo Soomaaliya isku biirtay, waa dowladdii ugu quwadda weyneed Afrika. Haile Mariam wuxuu ka diiday, wuxuu yidhi hubkamaan diidine afka afka halayga xidhi, wuxuu caalamka nagaga ashkatay. taasina waxay ahayd nimadinane saasay ahayd. Soomaaliland markaa weli way faraxsanayd oo day Soomaalinimadii ku faraxsanayd. kii marka laga yimaado Soomaaliland loo soo noqday maxamed siyaad barre wuxuu noqday isagoon qori kula dagaalamin marka hore, buu siyaasad maskaxeed kula dagaalamay inuu dadkan tirtiro u baabiyo Soomaalilandna meesha ka baabiyo ka saaro. waxay noqotay inuu marba wax ka saaro, marba wax, marba caafimaadkii, mar dadka la gumaysto, mar ardaydii. wayn xasuusanaa dhagax tuurkii ardaydu waxay bilaabeen inay iyagu samaystaan wax oy ardayda ay maxay heeday dalkooga wax u qabtaan oy dalkooga idhaahdaan waxaan qabanaynaa waxaana kale sida dhakhtarka weyn oo kale ay bulaacadii fureen hagaajiyeen dadkii gogoshii wixii ka bedeleen. muxuu yidhi maxamed siyaad barre dowlad baa dowlad laga hoos dhisay, waa kuwii maxakabada saaray ardaydii, waa tii dhagax tuurkii 20 October February, waa tii dhagax tuurka la ahayd, waa tii ardayda la laayay, waa tii ardayda dee si aan adduunka ka dhicin arday rabaaxaan loo quuri karin kaare iyo xabad iyo wax lala dhacay. waxay noqotay Soomaaliland inuu ka dhigo si gooniya oonu ka dhigin Soomaalilandtii la yaqaanay iyo Soomaalilandtii ula timday kalgacaylka iyo muxubada waday. si kastaba ha ahaatee Soomaaliland markay sida ay ku jirtay way adkaysan waayeen dadkii Soomaaliland. waxa ay sameeyeen in ay Soomaalilandnimadoodii dib ula noqdaan sidii falagoodii u geli lahaayeen. dhalinyaro badan baa isku urtay, dhalinyaradii isku urtay waxay sameysatay, waxay ka tashatay say Soomaaliland say waxaan iskaga saari lahaayeen, marba mar
sayd cid walba ogtay ay u soo kacaysay ururkii sanam bay soo gaadheen. Ururkii sanam intaanay sooba gaadhin, horta ururkii sanam qofka Soomaalilana ee ama lacag haysta ama dibad ka yimaada, horta hadduu laangurusa lasoo degaba maba geydid baa la odhan jira. Oo dee sababta loogu lahaana wala garanay, maxaa siya dara ugu odhanaya wama geydid ba inaad laangurusa la wadato ood ka haysato maba geydid baad ukaas ee la totlis. Bacdeen waxaa dhacday sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn la adkeysan waaye waxay ahayd, maanta hadduu qofka soo martiyo dee xaafada jaarkaaga iska dhaaf meel kale uma sheegaysa ma odhanaysa qofaa noo yimid. Cabsi ay geliyeen dadkii iyo gumaysi hoose baa waxa galad qofka ku yimaada waa la cararayaa, waa inaad soo liis garaysaa oo soo rubad garaysaa oo tidhaahdaa qofkaasi wuxuu ka waa qof yimid oo isoo martiyey, bal qof aad gurigaagii aad ugu idan qaadanaysa ka sheeka, aad ugu amar qaadanaysa iyagoo tii ku jiro haddana afku juuqda gabay baa waxa dhacday. Way ciidankii siyaad darre, maxaa siyaad bareef weyne way socdaari jireen, waxay geli jireen guryaha, ragga way kala soo bixi jireen, adduunka kama dhicin neef la qowracay ma arki jirne. Laakiin naxariis darada qof dhan oo bili aadana oo nin ragaba boqolaanta lasoo qabto hortiisa saa loogu qowracaya xaaskiisa hooyadii walaaladii dadkooga odhan saa loogu qowracay oo lasoo jiiday, xun iyo xun ku dhalay lagu odhanayo, iyo door baa tahay xun xun dhalay baa tahay lagu odhanayo. Haddana waxaa lama keerkanayn, sidii baa loo socday. Ururkii sanan baa meesha kasoo baxay, way baxday jabhadii, waxay doontay si ay uga saarto ciidankan meesha. Tacaddi aada u weyn aada u weyn aada weyn baa la geystay, caalamka kamay dhicin diyaarad intay ka kacdo meesheedii halkay ka kacday dib urureysa, dumarkii caruurtii maatidii iyo oday iyo islaam wax aan taag daro taag bahaysan ayaa la rusheynayay, oo diyaarad inta laga daba geeyo la odhanayay rushee. Caalamka maxaa laga odhanayay, iminka ninkan Soomaaliya madaxweynaha u ah Maraykan buu joogay farmaajo, waxmay dhicin dadkii ilaahay ku jira cidna lama laynin, waa dad diidaya nabadda, waa dad Soomaalinimada kasoo horjeeda. Doonaya maanta inuu Soomaalilan afka lasoo galo, Soomaaliyana idhahda madaxweynaha haddaad caqli leedihiin ninkaas aad eegi lahaydeen ood garan lahaydeen, waa ninkii Soomaalinimadii markii Soomaalilan ay ula timiday kuwii kow ka ahaabo maxamed siyaad barre morgan yaani gebi waxoogba. Waxay noqotay dhalinyaradii sanamta inaa ururkii sanam qaar la qabto, cabdilaahi yuusuf cabdilaahi askar miiska saraakiisha lagu riday, hog baa lagu riday, waana la dilay waana la jirdilay, niman baana u qornaa si aroor walba u dilayaan. Waxaa dhacday ilaahay mahadin ila subxaan turki iyo cabdiraxmaan ibraahim koodbuuriyo iyo bixa laa naxariistay mujaahidkii ugu horreeyay Soomaaliland intee sanamta. Waxay noqotay iyadoo sidii lagu jiro in ay SNM ay lasoo baxdo ururkii ay lasoo baxaan oo macaamiil baa ku jiray ay lasoo baxaan cabdilaahi askar. Cabdilaahi askar markii la baxeen way isla dagaalameen dadkii askartii faqashtay meesha ku jirtay miska saraakiisha, hada alxamdulilah way lasoo baxeen. Dacdeen waxaa dhacday waa sidii loo xasuuqayay dadkii ma ka durduro cid walba way garanaysaa Soomaalilana, ilaa imika ayaa laga soo guraa xabaal wadareedadii loo sameeyey. Waxaa dhacday daadku markuu imika soo rogmado oo kale dooxa uu soo saara lafihii, may dhicin caalamka meel intay la rusheeyo 10,000 oo qof sidaa laysugu rogo, xataa waxa la waayey time lagu aasto maydka qofkii oo socdo carariyo qofkii kale madfucu kala tegayay muu eegaynin inta kale u badbaadso ayuu la carariyay. Waa dad maatiya, waa dad aan waxba geysanin, waa dad intay Soomaali weynnimo kalgacayl aawadii saa loo yeelay. Markaasaad maanta la leeyahay Soomaalinimadii diidisa, Soomaalilan Soomaalinimadii kasoo horjeeda, waa dad Soomaalinimada nacab ali sigistigii baan Soomaali weyn iyo Soomaali kalgacayl kuula imiday. Imika
يعني مركي دتكي لا وضح سوقي ميدكي يا وحي أوردن دتكي داري إن لقد بجيني دي يا رضح يمدفع إلى الرشيني ومركي لقي يمدي سوقي هوسه أي لو يمدينا دي يا رضو كاري عند لو أبي يلي قبري ما سمعين كرتو قبر كلية تسمي أودين إني تراهضو إن maxaa talo lagugu haystaa waayo waxay la cararaysuun waxay ogaatay inay soomaalinimadii ay ka tagtay soomaali weyn la tagtay awgeed inay maanta tan u keentay waxa dhacday in maanta ay timaado maxaa la yidhaahdaa soomaalilanta markii loo ay wada xasuuqeen dadkii maxamed siyaad bare uu ugu talagalay dee waxa ugu talagalay ahayd uu dadkii dhameeyey ay meydka xataa dhurwaagu meelaha ku cunay haadu iska cunaysay ayaa haddana maanta la leeyahay somaliland ma aha dad soomaalida jecel war anagu hadha idinma nacbin dadkiinan soomaaliya joogo ama puntland ama maxay land waxa doontaan ba hadalandaba annagaad naga keenteene xaasidnimadu yay hag dheer idinku ridin anagu xaasidiin ma nihin dad qalbi jilicsan baan ahay dad qalbi fudud baan ahay dad qalbigoog yahay qalbi xaruurood walaalnimo iyo daacadnimo ay ka buuxda baan ahay taasina waa taan idinla nimina maxaad si lanoogu abeel kule maalin qura anagu idinmaan odhanin dad sidanaatiinisan sidanaati maxamed siyaad bare waa ninka nagaarsiiye maanta halkaas inaynu soo gaarno haddaanu doonayno xornimo iyo dalkaygii aan loosoo noqono somalilandteedii maxaana loogu diidayaa maxaana loogu diidayaa loo leeyahay ma rabno maxaan loo inkirayaa ma geyna miyaa soomaa inaan xornimo yeelano anagu laakiin taa maanta cidna ugamadaba fadhino cidnaba maanta uma odhanayno waan idinkan idinka sugina marka si kastay ahaataba soomaalilan waxay noqotay si kastay ahaataba tu kasoo horjeeda xasuuqii loo geysanayey ummadda reer soomaalilan s n m alxamdulilah waxay ku guuleysatay in ay meesha ka saarto dowladdii ugu quwadda weyneed afrika ee siyaad barre siyaad barre oo ahaa manaxaan aan cidnaba u jixanjixin cidnaba odhanaynin ma waan kaa qaaday walaalo nabadoon waxay ahayd somalilan waxay ahayd dadka ugu dad soomaalinimada ugu dadka jecelna somalilan iyadoo sidii ahayd kun sagaal boqol koobi sagaashankii ayay lasoo noqotay xornimadeedii May 18. Markaa maanta may ahan maanu ka sugaynin dadkan shacabkiina laydinkama waayin intaad meel iskugu tagtaan aad tiraahdaan war soomaaliya ama muqdisho maxaa nabadda u diiday somalilan ood idinku gobol weliba ku sheegaysaan gobol hadda ayaa sidaa u samaysatay oo doonaysa inay horumar gaadho doorashooyinka la gaadhay horumar samaysatay iskuullo wax walba samaysatay ma idin waayina caqli xumada idinku jirta iyo xaasidnimada iyo xaqdiga aada noo qabtaan ayaa halka idin karsa intaad somalilan xaasidaysaan iyo inta aad daba socotaanna war rabbul kacba inaana idin weligiin halka gaadhin xaqiiqada iyo runta idinkoo ka hadla laqeed somalilan waxay ahayd dadkii ugu wanaagsanaa ee soomaali weyntan aad imika sheegaysaan kawidinahaa idinkeena laakiin wax loogu abaal guday wax aad looga yaqiiqsooday ahayd taana cidna ugama abaashanayno waxay noqotay markaan usoo noqdo xaggan puntland walaal idinku haddaad xamar dabada ku haysaan way idinku haddaad xamar dabada ku haysaan annagu kuma hayno walaal idinku in ka tirsan baad ahaydeen laakiin annagu waxaan doonaynaa xaq ayagii idinku xaq aad dhacsanaysaan ma jirto madaxweyne farmaajo calaykum salaam aar madaxweyne farmaajana waa kow sidii siyaad bar haddaad maanta fikiraysaan laydinkama waayin wax fikrade wax caqli yeesha xataa laydinkama waayin laakiin xaasidnimo somalilan lugtahaya ayaa idinku jirta anagu ma necbin shacabka reer soomaaliya reer muqdisho
manihin dad kasoo horjeeda, manihin dad ay cusurnimo idinku jirto, waad nagu dhex nooshiin, waad joogtaan qof kasta maalin iyo habeen, waad fadhid joogtaan. Laakiin ma keer garayno, waayo waxaan idin aragnaa dad Soomaaliyeed, laakiin siyaasad ahaan Soomaaliland Soomaaliya waa inaad kala saartaa. Siyaasad ahaan ayaa la isku haystaa inaad dal lagu kala baxo, waananu doonaynaa xor baanu nahay anagu. Marka yaan caqliga laydinka xadin, yaan laydin odhanin Soomaaliland Soomaali weyn bay Soomaalinimadii bay diidan tahay, annaga idinla nimna Soomaalinimadii idinkaana keenay inaad halkaas aad maanta nasoo gaarsiiseen. Soo markaa waxaan leeyahay, waxaan xaq leeyahay inaan raadinay, ama horta waxaan la yaabaa daqamiinta iska caytama. Maxaabaad la caytami? Dalkaagii Amisoon baa haysataa, Al-Shabaab baa ku jirta, iskama celin kari waayeen Al-Shabaab iyo Amisoon de iskalamana hadli kari waayeen. Xaasidnima kugu jirta adiga laftarkaagan baa xaasidaya. Xaqiiqada intaas tusto aayahaaga dambe iyo soomaalinimada raadinayso iska raadso. Anaguma anagana xaqiiqada iyo runtanu ka hadlayna, wax xun iyo wax wanaagsan labadaba waad noogu iman karta. Ila dhegaysaan.
arkaya dhalinyaro leh xataa qaar caayiya it's up to you wallahi dad caayido aday ku taalaa inta aniga igu caayiso waxaad odhan lahayd bal dhalinyarada reer muqdishow isku kaalaya oo maxaan samaynaa fikir lagaama waayo dee intan afkan adigu caayiso waad ku fikir lahayd ku fikir oo dhe maanta maxayn qabsanaa maanta maxaynu ku fikirnaa maanta maxseynu maanta waxudoor wax u samaysan karnaa soomaaliya sidee baynu midayn karnaa soomaaliyadiina dee tahayda maa midda kale wiil baa yidhi waad yartahay walaadaan yaray laakiin taariikhda somaliland ma yara aan kuu sheege kasaa u dhashaa waan ku ababinaa somaliland sababta ay dhulkiisuun kan yahay inay somaliland say tahay sida kow laba saddex loo yidhahdaan somaliland waa sida waa sida waa sida taariikhda somaliland annaga nagama lumisa de adigaad xaqiiqni xaqiiqda qarinaysa walaal markaa walaal anigu idinmaana caayi karo dee haddaan somaliland gobonimada waan u dhalanay afkayguna ma geeyay inuu anoo sarreys somaliland gabadh somaliland dirada inaan nalacaayo ma rabo marka xaqiiqda ayaad iska indhatiraysaaye adiga arki doona wallaahi haddii cid la yisraahdo maanta ka daaha somaliland cidna daaha lagama saari karo walow assalaamu calaykum waa ku salaama adii daawadayaasha ba waa idin salaamay asalaamu calaykum waan kaa qaadna urdacadda calaykum asalaam soo dhawo maasha allah waa dhowa abaayo hal su-aalaa inaan ku weydiiyo rabaa abaayo haddaad iga jawaabaysid ama diyaar u tahay inaad iga jawaabto maasha allah aada u mahadsan tahay micnaha soomaalida meel kasta ee jigjigo joogo kan garissa joogo kan joogo puntland hadda meesha kasoo ol soomaalida inta afsi joogto micnaha dhibaato iskusiid ma ugu danqataan wixii barafeelkaada ku qornaa aniga hadda arkay ma rabin inaan kula hadlo iskusiid ma ugu danqataa hadda kasoo qaada somaliland ayaan dhexdaas oramo dad la yiraahdo ethiopia laysay anigu waa ka kululaada anoo muqdisho joogo waa ka kululaada marka dareenkiina saas ma noolo qabtiin saas dareenkiina ma noolo waxa idin soo gaadhaan maanta su-aal shabaab dadkii soomaalida soomalayna sooma qarxinayso bacdeen anagu waxanahay kow kuwa idin damqada laakiin idinka hadday maanta waxna soo gaadhaan warabbul kacba waxaan huba heedha inaad dawsha ka qoslaysaan marka anagu idinma xumayno horena idinmaanu xumaynin keliya waxaan raadinaaqaana walaal fiiri waa ogahay hal mid marka hal mid adoo raalli ahe tan waxaa iga jaahil bixisaa imika hadda qaxa waxa ka dhacayaan dhexdaas soomaaliya oo caalamka dhan dadka dhan noo soo tacjiireen 700 oo ruuxa ku nafwaasa ma garatay uu awoodiyey madaxweyne siinaya markaas madaxweyne ahaa hadduu muqdisho kusoo degi lahaa wax dhibaato ma kula ta adiga mase ku farxi lahaa hadduu kusoo degi lahaa nacaybka meeshuu ka jiraan kutusaa hadduu kasoo degi lahaa taa iyadoo ka horeysay inaad xasuusato taariikhda waad haytaa laakiin hadduu kasoo degi lahaa lixdankii baan idin nimid lahay anagoo intanba ka yar laakiin waxaana lagu sameeyey mataqaana qofku maad aragtay markuu dhaawiciisa isagu dhayanayo haddii aad taataabato miyaanu damqanin waad danqanayaa sax anagu lixdankii baan idin nimnay laakiin imika waan idinka soo tacsiyadayna waayo waati waxandhexul wuxuu yidhi xamar dhexal uma helin in laidin xasuuqade ma nihin anagu dad ku faraxsan oo le waa la qarxiyay maanta kuwi ma nihin de walaal soomaalibana wada dhiig bay naga dhexeeya keliya ta taani doonina waxa ahayd inaad somaliland iyo soomaaliya kala noqon laakiin waad naga xaasideen hawka markaas maxaan anagu idinka haysanaa midda aan sheegaa waxay tahay xaasidnimada horta iyo waxaa kala saartaa baalka maanta somaliland hadday horumar gaarto hadday wanaag gaarto hadday wax noqdaan kulley waa ku farxaynaa waana ku faanaynaa annaka waxaan diidanahay in dad walaalahaanaad tihiin in aan naga go-din aan diidanahay oo keliya ma aha xaasidnimo hadda waxa haddaa go-din haddii kale waxaan ugu soo kordhinaysiin ama waxaan noo haastaan ama waxaan idinku helayna ma laho waa idin jecelnaa wardi dhegeyso
هذه أنا بقولي كذا ولا ليه؟ هذه كي بختين كرلانك بس أقوله ما ديكو بيرن هذا نكنا. ماي. فرت ما ديكو بيرن. ماي. هذا ترى ما أنت وح إلى قبة إذا تو سومال لين ده وح إلى قبة ترى له. Yes I'm ready وانكل قبنايا. لكن هذا ترى لنا جو سؤال وين وحنا لقبتها. We can't والله مربن بوني ولا له. أنا من هن دد مر أنا جو فرح سن سومال وين كل قاعد كذي العرر أنا. أين ذي؟ لكن من هم جو. Orangin waku ini kahatamin hin dat kiwa ku sini still dia gitu kibale soalnya wah mabur kibale soalnya wasan wah dat pun no idor pun kau pun kuda mahai kau mahai kuda. Ane kula kini wallahi ma ini kita nak kula syab kerja soalnya ni ada wah naib bersyab kusoalnya ukapan hawaii ratim. Melakukan ini kelas kui mata wah balaga hal ini soalnya soalnya. Will balikan ke sebab dia kabar dua sesuatu nak anda dua sesuatu nak kuku soalnya ni entah muai ini dah tu. مان تاين سكون مان انت جاي دير فليسنا هذا الكلام امر رايي عين كل دين الصومالي لان امحال الصوماليا وين مقدشه نكرنا صوماليا يدو انت سوق بود ممكن ترى انت سعيد نايت ديال الشباب يسكميها اللي كري وين ولا هذا وما صار عقل وين غير شي صوماليا انا ما فهمت انت شعبك واسكو شعبك واسا شيكتي واحد اسكو استوى السياسه ان كل ان وحن كو هيا صوماليلاند ان هذا عن المشان كلا سو الله عاصمه نقوش مقدشه وابوحن ضد صوماليلاندس واجعلنا سوى عن واجعلنا هاي ونقول واجعلنا هاي حمانتو وانا نفتا إن شاء الله إن قفك استوحوا إن سوى كفر حسين أنا قاعد أروح أجعلنا إن لو تكون تقولي سيد ده هذا المرة لو تكون لو عطنك هل ماذا حلو إننا هرجس إيه لا تيجي مقدشو أنا أجعل وانا رجينا ومارين وردي ومارين هريان خير ما أحكي توضع ومالين اما فرماجه انت لو ديولين عم تصبح لكن هل مدحينا رنا انا يلن وحي ودعين محجر محجر مي انا قلت لو حرفنا صومالي سوملا صومالي سوملا ساسا يدن كدن حتى يدن كتشتا يو نو ها تاسا يدن كدن كتشتا واسلاس ويا هي ان عدي قبري راه هذا تاي كلي ان ساوم علينا نقص سياسيه دمهن فكر كذا كهلسا فكر كذا كهلسا انا معناها حرة وتعاون وكمطاع سنة إن هذا معناه أن أنا أدي حريرنا إنه قال وما تصنتاي لكن عدي فدرس إن عبكس أنك إني مقامنا والله اسمه ملندس أيكون لو جوين عيا أيكون لو جوين عيا مقدش عيا أيكون عيا عبكس إنه قوم جرا مرك باش ماشة سأوفق لنا هذا إيه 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 كيميكا بود لأنه كانوا نمانو واحد كسر عندي مورغان مورغان ما تقنع وجهه مرجان جنرال وسياد براير عايز اوك كوكا هاويان ينو حسوق دات كيجي سوميلا مركا مكولات عين القصر صلوا زودوا يا مركا انا زودوا ولا لا بحني دي او شرشري ولي بنا وقت ولا اسلاي ادي كان هان باي غاغا صومالي ملك است اي جوكت الى اسلام الله اسلام ايج وردي وح فيري ايج وردي عندها هذه المشكله عشان هي المشكله عشان كسوريغتي حلي عديقه طالانين كسوري يقتل وجو أبابي يتوبي هذا حلا ودين يتوبي إلما بيشكل كلامك فيري فيري فير هالمرة باير يشكل كم مركز إلما يتوبي أنك هالمرة هذا كله هلا يتوبي أنك مركز هذا حلا برايا وحال وجو برا وح معناها فصل كله وجو ديجا سومالي ذا إن معناها سبن سبن كديالك سبن سبن سومالي إن أبي ياشد أو ياشد إدت كله سوال وجو برا حسن ولا شيء عقد ديجا سان ده ال هذه أفريقيا أنا إسلامنا شغل هذه ليجا نقدر دحين دعانا نقدر دحين وحنا نقدر دحين دين إسلام أنا نقدر دحين واحد الصوت لا في إيمانك إسكت لا في أنا يقول هالله يو ما أنت وحلاقي يا با إن أبي ودقالك أنت أمولك قبيل أنا لو دلي قف في دلنا هذا أو معناها أما إجاه سيء أما ولول يعني إسكت فيه مركي إن أسعفي نعم في عن تأو واحد اللي قلت له بربر كاس واحد أنا كنا ما قالناش جيل عقوق سوينه قام إسكت صدق أما في عن تأو تدور قال حد لمشي القرحة شيء كذي تدور بقول وقف ااا كل متى قرحة يعني وحال لا سومال لنا لقيسهم بليجات سيد حد أنا مؤجل لكن سيد الله بني حق على قيسهم بليجات لا يا ولي أرسي ولان مركز دكتور سلام على ومدي الدين منها هدي سومال لنا لقيسهم بليجي إيه هدي سومال لنا لقيسهم إيه نين كده نبض الرأي ليه ولا الهدي إيه نين كوجاي قرحة شو بدورنا هدي أنا أقول حلاص عنا واجد نبضة واجد حرب لحرسنا يو واجو بنيمو لكن إذا كمان نديدن هين مرك أنا أقول إذا منقص بينه خص ما يقول ما عنا والله وما دبفرنا ده سو ما لنا
waxaan u haastay waxa waxaan aqoonsada anaga waxma aqoonsan karnaa caalamka waxa idin diidan aniga hadda adiga aan aniga waa ku aqoonsada ma igii yiri laakiin aad waxa leedahay waxa aan kartaa adiga waa ku aqoonsada aniga aniga hadda waa ku aqoonsada adiga inaad Soomaaliyeed listay waa ku aqoonsada ifahan shicibku wax ma isku haystaan dadka isku ma haystaan wax waa siyaasad baan ku siyaasadaas ma Soomaaliland way ka go'an tahay inay goonistaageeda ku degsanaan waa garta waan ku salaamayaa wardi insha Allah aad ku salaamayaa baa waqtiga ku qaatan oo ku faraxsanahay barnaamijkaadan iyo oo waa dhamaan ايوه ايوه كم حوالي ضد بدن بوليس كي قلدم سومال لماذا يو سومال لان ويكو دو لكن they can't والله وأريد أن أجي في الخلفية الكريم نور جامع له مطالع كحياة الكون كسرير نور بيغا وكنتيو Hello, Nechma. Hello, Kumarle. I'm not sure about you. I'm Kumarle, hola. Akwedina. So do you. The Djibouti Marco, Medrinina Tege, Hita. The Alanka Somali, Lotege, Adoru Shea, and Hanaka Somali, all the way. Yeah, could Alanka Somali, you Lotege. Marka, and I did work a solo or a summer. أدون قحمة القفل وناك هو يقش يا عبار إن نقضي وناك هو يقبون تهي هل عيدا بلا يامي قار حياتهم السلام عليكم. عليكم السلام. في عاني ترى. مو في عاني ولا تودوا. ما شاء الله دي قول في فسمه الله. إن شاء الله قول إن شاء الله. إن شاء الله دي واحد هو يركم كل جهل بتاني هو معلومه هو لسه في فيسبوك إنت أنت كان ربحها كل فنان. سوما. والله هو لغة. ما أنت أبي نوصل عنك لغد نلهي محي محي
Soomaaliland ee gobnimiyo ku aan baxdeen aanay cidna gacan kama laabatay ma ogade Sheedaag iska naaro ku dhaw wararka maanta daawada ku dhaw xuduudii la isku sii balaariyay tiin jabeeniyo Soomaa Ah wallahi waa kalimo ka farmaajo xuquuq Haqiiqada kay dilay farmaajo xuquuq ee markii hore ugu sawiro maaratay inaan Soomaaliya ka tagon meelaha kala tagay meelaha kala aan u soconayo aad baan ugu xumahay تاكل السلام عليكم الو السلام عليكم عليكم السلام ولا وعليكم السلام انت داوني سي هذه قبا واتكن دتكن بوسلان دهو كا قاند دتكن بوسلان دهو وات وانتو رسا ساتا مكس مركز سي دهو اور تو دتكن ماتل لومي دوبي دتكن تل لومي دوبي صومالي سك دهو دتكن تل لومي دوبي يو وان حاج وناك بعد تخلص وفي حاشو والله لا مو مدوبك عريس وناك تطلعني اقف فترت وناك بقول له مو صحيح يا حمار مو صحيح اقف تروح تروح تكون سمعت تحس وقصك كاك وقادم يكون دواني ما كو قدرت كما تكاد اخرس ها هو اللي تختار واي وحدينا واي ما عيسى لو تاتا يا ها مرغا حضر ما دم صح ليين لا اقف مش كنت ابغى اللي مو سعوليين لا واحد كاك تجنب اساس وي مرغا الصومالي حط مو شي غاني ها والله لساني دايما قرب هاري سمعني صلاه وسلامك لكن اعترف العلي صلاه وسلامك وينك بحسون يا ديك قدام راك كنت تقعد يا والله ها يجو تود يجو ناس كحل شداد انت انا كل يوم سمعني صلاه وسلامك سنه يند عفوا نك قرين راح اسالك وجيد ها والله السلام انت سنه وحوي وين سلام مع سلامه انت سنه او ما سنت ولا اي ادم او ما سنت ولا ما سنت ايوه Cougar girl, hello cougar girl, hey, you're gonna be so. The kind of girl that feel to be a company, my dad's gonna get us feel to be a company more. Hello cougar girl, hey, you're gonna be so. I'm going to go in the corner, no getting. I don't to one guess you wouldn't get it. حسن سوق قبنا يا ابو الو الو سومال الين الو سومال الين اهلين اهلين الو الو
haddaan loo goyin kadkana wallaahi dadbay weli kaga jirtaa madow somalilanta wargabanimo haddiyaan waxba lagu qaadanin hadhe qori afkiiba wax lagu qaadanayo horena waa loogu qaadan waayey isku qaadanaysaa maan halo halo hawa ha barnaamijka wax uga hadlaysay somalilan iyo puntland miya laba maamulo ishaya laba maamulo ishaya kama hadlaya walaa waxaan ka hadlayay laba maamul ba ha soomaalinimada iyo soomaali weyn maxaa la yimiday ma soomaalilan mise soomaaliya which one puntland anigu dee xaafad baan u arkaa walaal hadda iyaguna xaafad bay ku arkaan dee ka waran it's up to them de markaa iyaga wax hadal lagama dhexan ha meesha waxaaayana soomaali weyn horta adiga wax yar soomaali weyn o dhan haas ku qaadin soomaali weyn marki la dhaho iyo somalilan waxay noqonaysaa war anagu taanu isor joognaa iminka waa soomaaliya iyo somalilan puntland xaafad xaafad wareegta waxba igama garishade ma hadda runta inaan ka hadalno runta miyaan ka hadalnaa mise saafatid baan u hadalnaa adiga maya runta haddaad ka hadashade aya anigu runtan doonayaa waa soomaali weyn soomaalinimo kalgacaylkeed yaa la yimiday ma soomaaliya mise somalilan soomaali weyn isma hayso waxaysaayo waa laba maamul puntland iyo somalilan baa isaayo ma garate warheedhe walaalo ta iminka ma aha iminka ta taaganka ma hadlayaba haye waxaan iminka soomaali kalga waxaana lagu yihi soomaali soomaalinimada way neceeb yihiin somalilan yaa wuu idinla yimiday marka hore way neceb yihiin miyaa ka hadlaysa soomaali macnaha somalilan ba waxay neceb tahay soomaali weyn miya soomaalinimada mee soomaalinimaa bay neceb tahay baa la yidhi markaa soomaali kalgacaylkeed yaa idinla yimiday awalankii hore 1960 yaa la yimiday horta wixii hadda taagan baa in laga hadlo haye dadkani xaafad yaroo meelaan xaafad orgay guleeyay waa waa isku mid baa tii howcome wallaahi sometimes dad badan bay wax kale ka qalqaldan yihiin in somalilant ay la yaaba bay ku noqotay soo dhowo cali
Hello? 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 Ah, salam alaikum. Alaikum salam alaikum. Walaal maxaa tiri Soomaaliya iyo Soomaaliland yaa Soomaalinimada naciibniya mise keenay? Maya, Soomaali weyn, yani Soomaalinimada kalgacaylkeeda yaa keenay 1960-gii ma Soomaaliland baa keentay mise Soomaaliya la timiday? Ee markaa Soomaaliland may jirna, Soomaaliya dhan baa isku tagtay, shanta Soomaaliya keentay. Eeg, laba dowladood baa kala gumaysanayay, Ingiriiska inaa taariikhda ay sameeyeen iyo Talyaaniga. Waxay kala hayeen Soomaaliland iyo Soomaaliya. Mid walba dhankiisa calankiisa u qaatay. Ya? Iyo Faransiiska. Faransiisku Jibuuti buu ahaa. Laakiin Soomaaliya iyo Soomaaliland waxay kala gumaysanayeen Ingiriiska. Kadib bay Soomaaliya sii deysay. Ay Soomaaliland, Soomaaliya mabay sii deyn xataa la'aan. Weli Soomaaliya iyo Soomaaliland waxay weli isku haytaan. Jibuuti way saxiixeen. Ha Jibuuti waa iyadu gooni shantii Soomaaliyeed way ku jirtaa. Shantii Soomaaliyeed intay ahayd ma garanaysaa? Dee waxay ahaayeen Jibuuti iyo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya, Soomaaliland iyo waxay ahaayeen Ogaden iyo kuwan baan u maleynaya. Bes hadaba shanta inta kala saddexda kala markaad ka timaado shantii Soomaaliyeed, Soomaaliland iyo Soomaaliya labadii calan ay kala gumaysanayeen bay Soomaaliland ula tagtay. Marka ay ula tagtay ayaan baa u manka hadli. Keeba Soomaalinimada jeclaa ee halkaa tegay. Inta un bay. May waxaad Soomaali waqooyi baa markaa halkaa tagtay. Oo Koonfur tagtay markaa. Haa, oo Soomaaliland. Oo Soomaaliland. Haa. Haa. Taas un baa walaalay ka hadlay. Okay, marka imika, yacni Soomaaliya iyo Soomaaliland, imika aad ka hadlaysaa mise 1960-gii wixii dhacay. Waayo 1960-gii totally Soomaaliland may jirin. Waxaa jirtay Soomaali waqooyi iyo Soomaalida Koonfur. Ma fahmaysa all together sigistigii wixii ka dambeeyay bay Soomaali ay jirtay. Markii ka horeysay waxa kala haysteen laba calan, Soomaaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliland baa ula tagtay, you know. Calankii Soomaaliya haysatay muxuu ahaa markaa? Soomaaliya calankii wada sameeyeen waa calankan buluugga ee xidigta ku taalo. Dee soo ma wada lahaa marka iyagu? Dee ma sameeyeen haya taal iskuma haysto. Yaa marka hore Soomaalinimada jacaylkeeda haystee la tegey. Soomaaliland intii Soomaali doonatay miyaanay ula tegin intii lixdankii ka nasiibka nasaar markay dhameeyeen? Waa saxataa way sameeyeen, laakiin imika ayaa Soomaaliya. Ilaa intaas 1960-gii ahayd baasta way ahayd. Imika Soomaaliland ma Soomaali baa mise Koonfur Soomaaliya? Eeg, ifahan. Soomaali way wada nahay. Taal iskuma haysto. Laakiin tana lagu eedeeyey baa ah Soomaaliland waxay diidan tahay Soomaalinimadii, yacni inaan Soomaalinahay. Ma maxabashi baan nahay marka? Dema iyagii baa walaal qayb baa waxay leeyihiin Soomaaliya anagu ma nihin uma doonayno, sax? Dadbadanmarka Soomaaliland aaminsan mabda'aas oon doonayn oo Soomaaliya xataa heer gaaray inay Itoobiya ka xigsadaan ay yidhaahdaan Itoobiya nala dhalatay. Waay marka adigu qof wadantiinaad isku diirtihiin, diintaad intaad uga tagtiya dhaqankaagii dadkaagaad u leedo mad kale walaalkaya. Itoobiya xagu ka soo gala maxabashi baa tahay? May Soomaaliland Itoobiya xuduud baan wadaagnaa, ta iskagta weli iskaga ay ka hinaasaysan yihiin waa ka. Itoobiya xuduud baan wadaagnaa. Markii dadkan aad leeday walaalaatiin ayna leeyna xabadana lagu riday kaaraha nalagu eryanayna tana magan gelisay dee Itoobiya hay. Anagu xabashi ma nihin, oramana ma nihin. Maxay ku samaynaysay Soomaaliland dadkii ku dhashay u qaxay? Xagee kuu soo dhaweyn anaa taagnaayo daroor u qaxayo dumarkayga dharka laga siibay dhirta lagu wada xidxidhaya? Waa maxay Itoobiyada aan leedahay wayna soo dhaweyn? Maxay kuu qabteen? Dulcad meesha la yidhaahday Itoobiya dadkaas say uu si caadi ah u soo dhaweyn dadkoo dhan taariikhda way wada hayaan. Walaal anigana u qaxayo daroor jooga, ma fahmaysaa? Ilaa iminkana I can't remember wixii ka dhacay Itoobiya ay soo dhaweysay. Horta totally qof Soomaaliland iyo outside Soomaaliland iyo inside Soomaaliland kama qaadanayo. Itoobiya aniga hooyooyinkay markaa awalan suuqa dhexdiisa Hargeysaan ka qaxay, of course suuqa dhexdiisa waalidkayga dharka lagaga bixiyey oo xijaabka lagaga qaaday. Marka Itoobiya markaa qaxaysay maxaarib uu ahaa, ma fahmaysaa? Markaad qaxay waayo, markaad qaxaysay yaa ka la dagaalamayaa? Markaad qaxaysay yaa ku qaxiyey?
xilliga darroor u qaxayaan anigu xasuusto ee Itoobiyaanku waalidkayga dharka ka bixinayeen ay hooyooyinkayga igu hor qaawinayeen 1994-kii dagaalkii Soomaaliland dadka degay isaaqa gudahooda ka dhex dhacay la isku meeyay ayuha hadaba dagaalkan aan ka hadlayo Itoobiya la tagay waa 1982-1986 intii ka dambeeyay aniga Itoomaya listen walaalo Soomaaliland ma diidan inay gooni isku taagto ma diidan inay nafdanteeda wax u qabsato laakiin anigu qof kasta oo Soomaaliland oo igu leh maanta Itoobiya waxay qabatay Soomaali iga sokeysa debeen bisku sheegay ruud biska dhaadhicinaya waayo Itoobiya aniga asxaan imey falin okay way 94 kiiba sheegaysa waa habar habartii kaasi Soomaaliland markii dib loogu soo noqday laakiin 82 meeli wixii ka dambeeyay baan sheegayaa walaal qofkaasi Itoobiyaan uu muuqday 82 waxa la tiray markii la qaxay dagaalkii tiray dagaalkii sidii barax gelay 1988 xagee loo qaxay sheegay Itoobiyaan Itoobiyaan wuxuu sameeyay uu sameeynaayo baan haadir ahaa qofiga ma sheekeynay taariikh ma la ii sheegayo waa waxaan anigu haadir aan dhahay ku arkay82 ma dagaal baa dhacay dagaal muu dhicinay 82 wixii ka dambeeyay halkee loo qaxay baan kuulay may 82 waa la imisa 82 gii baa dagaalkii Soomaaliya qaxay siyaad bare kiina mid baa ahaa 82 wiinagu bilaamay 82 kuna waa markii la baxay bay ahayd marka xagee loo baxay la tagay Itoobiyada sheegaysa loo qaxay waa xagee marka ma Itoobiyada Soomaalida mise waa Itoobiya lamxaarada ilaan amxaari waa amxaarigii aniga saa ii gelaya saa dadkayga u gelaye amxaartu ma 94 kiibay ahayd markan ay ku dileen laakiin markan cid kasta weydiisa hooyadaa soo weydii markuu siyaad barayna xasuuqiyo Itoobiya loo qaxay dadkaynu ka yaacayna waxay ahayd afweyne dadkaynu tagnayna waxay ahaayeen halkan marka loo qaxay harta sheekha xarshin maxaa la dhaa balay cabane dulcad jiniifa meelahaasoo dhan baa loo qaxay dadka ku soo dhaweeyna Itoobiyaan bay ahayn dadka ku weeraryanayna Soomaali bay ahayn kuwiid gadaalki xagga dambe ee yaryada markii dambe dadkayga laayeyna Itoobiyaan bay ahayn of course sax 94 inaad Soomaalida lise walaalo Soomaalidu bilowgiina waa kuwii kula walaaloobay xagga dambena waa kuwii kula dagaalamay Itoobiyaanno waa kii xagga hore ku soo dhaweeyay xagga dambena dumarka xabaalaha ku wada guray marka maxay kugu kala duwan yihiin oo Itoobiyaankana dambigiisa u daboolaysa ood uga dhigaysa wax fiican oo qiimo leh aniga waxba i taray wixii uu ku yeelay dadkiisa Soomaaliyeedkan iyaga indhaha wada anigu Itoobiyaan maba lihiiba waxbu nuwi Soomaaligu baa marku Itoobiyaan waxa naga dhaxaysa Till today Itoobiyaan asxaan kuuma hayo kumana doonayo Soomaaliland dadkooda hadday doonaan inay tashtaan iyagu yeena cidna soo dhaweyn Soomaali baan nacib Itoobiyaan baa jannay aanu ka yeeli maayo qof kasto aanu yeeli maayo Itoobiyaan ma jecli Itoobiyaan ma jecli wana quruxay laakiin Soomaali waxaan meesha ku soo qaray caadi weey Itoobiyaan baa ila dhashay baan anuu 414 ka arkaa on maalool ba aan u dul qaadan waayaa hadalkooda waayo Itoobiyaan maalintii ku soo dhaweeyay maalintii ku qaawiyay u dhirta ku wada xirxiray ma fahmaysaa Soomaalina maalin hadduu wax ku yeelada maalin walaal kula aha labadu marka ama wada daa ama wada dee wada raac oo kana dad cafido kana waana dibkii si deeso cafido sax maya waxaad kala saartaa Itoobiya imika xuduudkayga day uma iman laakiin Itoobiya till today
till today Soomaalida saddex degan way laysa wayna qasha dadka especially Soomaaliland ka soo jeeda fahmaysa marka ma aha Ethiopia yani waxay albastigi sameeyso waxay ilaa maanta sameeyneyso laakiin reer Soomaaliland way keen dhalaayeen waxay ka dhigayaan waxa waxba ahayn waxba laga ma soo qaadayo laakiin Soomaaliya 1998 ki waxay sameeyay ba ilaa hadda dabada la haysta fahmaysa marka anigu waan soo walaalada aqal baa lahaa ilmo ilaali kara wax karanaya hooyaday baa aniga darka laga hor saaray anoo arkaya laga saaray xijaabkoodi looma baahnin halkan ku xidato marka tir muslim baan xataa lagu ixtiraami waay ma fahmaysa waligaa baan Ethiopia ku ilaawinta waligaa dii jannada ay kulligoodooda muslimaanta noqdaan ilaahay wada sujuudaan baan ilaawin marka aniga qof walba adiga iyo qof kasta adigaba aaminsani baa tiro waad ku taageersantay laakiin qof walba Soomaaliland oranaya maanta Ethiopia aniga walaalkay Soomaalina walaalkay ma aha ha ogaado taariikhda dib u raaco Ethiopia waxay Soomaaliland inaad hadalkaygi horeysana soo ogaado ayay dhageyso hadalkaygi hore wuxuu ahaa war anagu Soomaalinimada ma necbin Soomaalina ma necaweyn ma neeriyanayno laakiin wali waxaan neeriyanaya Soomaaliyad waan hay laakiin Soomaalilander baan you know da Soomaalilander waxaad ku noqotay dan iyo duruf aad ku noqotay waa waxaad ku raadinaysaa horumar iyo future sax Soomaalilander aad ku dhalatay ma oo halkan ku dhashay dad caalamka qaaday caalamka Soomaaliya oo ilaa iyo koonfur iyo Muqdisho la socotay fahmaysaa walaalo laakiin waxaan ma aha mabda iyo waxa diin oo kala qaadanaysaa isku dhaadhicinays laakiin ma aha dadka qaybun baa waxay leeyeen imka Soomaaliland baa waa Soomaaliya waxay tahay walaalahayo waxbay noo qabtaan war waxay ku tareen waxay dhibaatooyin ku geysteen miyada arkeen dad masaakiin oo soo qaxbay wax yeelan oo dumarka ka wada kufsadeen oo dumarkooda dhirta ku xireen iyagoo wada qaaqaan hooyooyin xataa ilmo ahayn ma fahmaysaa walaalo marka Soomaaliland ay meel xiro mar gaarto ma diidan waan ku faraxsanahay anigaagana imka kule laakiin yaan waxba laga soo qaadin Soomaaliya channana lageynin Ethiopia Ethiopia adduunka ilaa iyo qarnigi Nabi Maxamedna naxweedna arki kariin Ethiopia idinku baana daba wade walaal wadal aanu kala ganacsana uun laakiin Soomaaliya iyo Soomaaliland inay kala labayhiin baan u sheegay daba wadeena walaal waxa weeyaan qof waliba qof waliba Soomaaliland ka soo horjeedo ama ka yimid ama day u dhashay baa aanu buxu sanka ka gelinaya Ethiopia waxna tartay Ethiopia maxay ku tartay waa tan hadda badayadi nagu haysato 30% qaadanaysa anagoo ku nool taagan Soomaaliya ay qabatay Ethiopia qabatay runtii xaqiiqada hadii la isku sheego waa maxay ay sheeg waxa qabatay dadkii oo weli tawday dadka la midowday aad walaalaha la ahayd dawladda la dhisatay miyana Soomaali ahayn maxaa adiga Ethiopia waxay qaxuntii marka aan la dhiseen ula tagay ee gumaaday miyana Soomaali ahayn naayada kuway hadda kuwana waxbu ku yeelay naayada walaal dhageyso kana waxbu ku yeelay uu ku dhibaatay kana uu ku dhibaatay maxay ku kala duwayeen adiga maxaa Ethiopianka u leeday waa sidana waa khayr buu qaba kanina waa cadawgeyga Soomaali cadawgaaga ma aha waa kun Soomaaliya dhan iskooda dhex jire ilaa dawladuhu baa ina ka raay Ethiopia waa dad gaala iyo muslim bay isugu jira xuduud baana naga dhaxaysa laakiin Soomaaliya wali ma iloobino waxay noo geysatay taan ku leeyahay waxbay noo tarna waa tan markii aid aidka halkaa la tagay ay dadkaygii wax u tareen dadkii la eriyanaya fashteeriyanaysay wax loogu taray haddaa iska inda saabsay sabti wallahi iska ma inda saabay anuu qof waxay taray anuu waxan la yaabanahay sababta asagu haduu quxuntii buu soo dhawayaa tiri maanta ma dalbu ku dhisay waa taa ilaa maanta Hargeysa qaraabadii ka soo gaaray aid aidkii ilaa maanta waa qaraabada way wada duusan yihiin ma qof baa intuu ku yimi ku yiri Ethiopia intay ku timid laamay ma ku sameysay baddaadi ma kugu haysataa iyo dekadaadi ma kugu haysataa maanta ku leedahay 30% koronto bixiyaana anuu siyaad baraba garan maayo dad baaba diidan ba oo kale wax waxaanan wixii baahayn ba ka hadlaya war anigu Soomaalinimo ma diidan in imika aan ku cilay imika aan leenahay Soomaalinimada ma diidan laakiin Soomaalilander baan u nahay Soomaaliland tayadaasan aanu ku adkaysanayna goonistaangayguna waa khasab cidna looma daba fadhiyo marka inaad jiraadaan waa sidan Soomaali baad naciisaan Ethiopia kadi ka baan daba wadabe war xuduudu man wadaagnaa anigu Ethiopianka hal xuduud dad kale ganacsadayna waa nahay waaba Ethiopian waaba dad xabashi iyo oromiya dad kale isugu jira marka maxaa naga gariishaa anaga iyaga
إن أنت أنا أنت فور بكرش يا كنسة دقال هبر هبرع دقال كي كان هالكيب قحضي تكتفي قشتي سياد برميوس ودري ديارة لا وعجب صاق الفوزي جماعة ولي كده هنت هاي قرن مدرسو معلن وحابي ليهين وابن قحي وين تجي لكن هالك أيق حذي دتك كقحي ما مخلا قرن يان دتك حتى عيرسني ما قرن يان وحي ليهين حاسو دوين ويدي حاسو نقولون ويدي والله وعجب أوه دامي إن كاسة قد ما ينقص بحياة إن شاء الله عليكم السلام عليكم السلام ولا شيء إن كاسة قد حقا قلب طوال اسكو جهور رسنا داتكو سوهاشا دي دين ايسو يجاوي بحنا ينحقا واحد بدأينو فرق ودحي ها مركا وحان ربعنا كفا يديستو
فرصدة مدام وقتي مقربنا للجوغو نورتو عالية هاي سومالان إي سوماليا واسد هادا عادشاكتين وانا رونتي وحي عاد كأوكتين رونتي وحا حبون إن عادشاكتو إي ساد وحو فان سنته ها مركا أورتاني وحان ليا سومالان وعدد رونتي ودنياد إيو قيرادا سومالي نمو كوهر ريي نيوغو رونتي انتا سو مصافو جرام كييمد عالان كي كاني kan nasiib kan masuuliyad aad uga qayb qaatay mudanna inta lagu amaano ugana duwan Soomaalida kale ha aan xasarto aan waruntii Soomaalana ku qiraya wada Soomaaliyad wada Soomaalida jacal taana runtii dhalinyarada Soomaaliland lagu amaanaya waa wax wanaagsan waxaan rabaa inaan u gudbo isteen aad ku xiga aan taas waa sidaa sheekteen runtii wad ka qayb qaadateen wadanka muddaan wada haynay muddaan wada dhisnay muddaan tan Muqdisho iyo reer Soomaaliland aad isugu furnaayeen mudda askariga Muqdisho laga beddelay geysan laga injirka magaysan laga soo beddelay tarkeen jiray waxa soo dhan way jiray ha ugu dambeys waxay ugu soo dhacay shil runtii taariikhdu ay aad ugu xuntahay nadaana dadka koonfurta deega gaar ahaan Muqdisho haatan kala soo waramayo runtii wixii dhacay aad iyo anaga nagu dhici lahayeen waxaad mudda xogaa inaan naftirkeenu aan xogaa ii qaadi lahayn laakiin runtii waxa horta wax iska dambeeyay haddii horta si loo dhaho horta waa shakhsi haddii si loo dhaho waa hal beel haddii si loo dhaho waa hal qoys dumarka waxaad mudda Soomaaliland ay dusha ka saareen dhammaan dadka koonfurta dega runtii dadka koonfurta dega waxay isugu jiraan dad wanaagsan iyo dad xun markaas waxay dhacayna runtii dadkoonan korkeen hal qof dambiyo geystan umadaano dhan in lagu eeday ama eeda la saaro maaha marka hortaasna waxaan rabaa inay dhalinyaradan reer Soomaaliland hortaas inay fahmaan oo qadiyada meesha ku jirta inay taas soo in la fahmo hada ninkii tagay ninkii waxa iska dambeeyay amarkaas bixii maanta oo naga hooseeyay dhamaantay marka dan nooguma jirto anagoo isalbashan ahayn saddex naga maqan tahay labadii soo hartay ee maanta inay saddexdaas kale si ay ku heli karto ma ku heshay raadisa naga rabay in anagii dhahno bal anagana aan mid iyo mid noqono aan dhahno sida dunida maanta nooga awood badato adduunku waxa maanta la isugu faana ma ahan hub maahan kii maahan ii sheeg technology kale dadka waa tirada dadka wadan kulama wadan oo ka tiro badan yahay waa ka dagaal badan yahay waana ka dad badan yahay marka taas aan rabaa inaan isticmaalno adiguna runtii waan kugu taageersanahay inaad maanta gobolka aad u dhalatay wadanka aad u dhalatay aad taageerto Soomaalilandka aad taageerto laakiin inaan ogaano in awooddeena aysan ku jirin inaan kala qaybsano maanta Soomaaliland xurriyad la siiyo maanta oo wadan noqoto oo runtii baasaboor caalami yeelato adduunka la tartanto waa wax wanaagsan laakiin waxaad ogaanaysaa inay tahay daciiftinimo Soomaalida idinkana dhib idin ah anagana dhibino ah ayaa mid baa jirta shan Soomaaliyeed soo min hayn aha shanteenni Soomaaliyeed haddii aynu shanteenni ku soo celino miyaanay xal ahayn oo Soomaaliland sidee haato Soomaaliya sidee Jabuuti Soomaalida Kenya Soomaalida Ethiopia sidee haato oo markaa Soomaaliland go'aansteegeeda loo aqbalo xal wanaagsan waaye in Soomaali shantidaas ku soo celino ha waxa soo har waxay tahay Soomaaliland koonfurtaan anaga aan joogno NFD iyo dadka loo yaqaan ogadeenya ama Soomaalida jigjiga caasimadda ay u tahay joogmaan bartaas degan ha anigu maanta runtii hadii xaqiiqda laga hadlo runtii loo hadlo danteen waxay ku jirto maanta dunida heerka ay maraysaa tii aan fiirno anaga waxaan loo yaqaan adduwada naaim dawladaha hurdaan loo yaqaan ama dawladaha jiif saatan u jiif dawladaha u jiifaan loo yaqaan daanahay afrika dawlado badan oo ka tirsan Soomaaliya kamid tahay hayna la garan lama garan laa il Soomaaliland hadii la siidayo I'm sure in Soomaalida sharafteedu soo noqonayso waxaanu Soomaaliland la xasidayo ta Soomaaliland la xasidayo waxa ma hagaagayaan hal mid ku fikirtay oo ah Soomaaliland hadii maanta aan dhahno hal la xurayo Soomaaliland hadii la dhahno maanta hal la xurayo maanta misleedahay Soomaaliland hadii la xurayo waxay ka dhigantahay Soomaaliya la xurayo oo Soomaaliya dhan way isku soo dhaweynaysaa oo tan hadda naga maqanay NFP na way keenaysaa tan ogaadeen way keenaysaa tan Muqdisho ka dhisan way keenaysaa isku soo dhaweynaysaa waxay naqanaysaa hal wadan hal baasaboor calanka Soomaaliland baa la wada qaadanayaa kii buluug ahaa nax kaga taagnaan
waa laga tagay aad adigu xogaa ma ku fikirtay oo wax yar wanaag iyo xal ma u aragtay anagu waxaan doonaa inaan ma kuu sheegnaa waxaan rabnaa inay soomaaliyana nabad noqoto jabuutina nabadeeda haysato soomaalilana goonistitaageeda iyo soomaalilanimadeeda loo aqbalo jas wax kaleba ma rabno I'm sure inay soomaaliyana sharafteedu soo noqonaysa hadday soomaalilan sii jirto xoogaa waa xamaasadaysantaa waa kuu jeedaa runtii hadda anig ma aqaano qof intaasuusan lagu abaabinaya dhowr 20 sano la baraayo inuu soomaaliya dadku yihiin inay soomaaliya wanaagsanayn in goonistaag ay muqadas tahay waasoo dhurto waxaa ka dambeeya runtii horaan ku yidhi dadka soomaaliya degan ma necbin dad xunna maaha dad aanu xiqdi u haynana maa idinkaa labadana neceb laakiin anagu idinma necbin jas keliyata waxaa la isku haystaa waa siyaasad siyaasaddaasoo ah somalilan iyo soomaaliya dadka maaha waxaa la isku haystaa sida aad sheegto waaye laakiin anagu waxaad ogaanaysaa haddaan nahay dhallinyarada reer muqdisho ama dadka u dhashay muqdisho ee deegaanka asalku ah ee waddankan loogu yimiday ama dadkan muqdisho u dhashay ee asalkooda ah horta ciidan necabdaa ma jirto soomaaliweyn waa soomaaliweyn waa inoo siman tahay haatan aan la hadlaysa haddii aan salaada dukanno waxaan heri karnaa haddii aan tagno laamigii noogu dhow dhallinyaro reer hargeysa ah oo hargeysa ka yimid ee muqdisho jooga ee meesha ku caweynaya ee isugu imaanaya aad loo kaftamaya laysfoodeynay xataa iska daa in wax la dhahe xataa wax hadal hadal ay dhibsanaya xataa lama dhaho marka horta anaga haddaan nahay dad necebo ama dad somaliland dego oo aan necebnahay haba yaraatee ma jirto laakiin waxaan idinku waaninayaa idinkula talinayaa dadka idin khaldaya ee siyaasiyiintiina ah ee dadkiina waaweyn ah idinku abaabinaya in laydin dulmay in laydin xumeeyey in laydin caayay inaad ka soo waana la dulmay adiga iminka ma lahayd waa la dulmay somaliland waana la xasuuqay waan ka xumaa idinka adu ma lahayd iminka aaway ninkii dulma aaway su-aasha laisweydiin badan waxay tahay soomaaliland la dulmay ognay laakiin qaar baa weli noolte soomaaliland intaa la dulmin ka hor qaar baa weli nool morgan waa ayo iminka ninkan morgan laleeyi waayo waa ninkii jeneraalka ciidanka haystay ee fulinaya ina la xasuuqo dadka ay maanta puntland haysato haddii ay jirto in dadkii dembigaas geystay weli ay wax ka nool yihiin waxaa u furan inaa maanta dunida laga dacweeyo in maanta aad wax badan oo kiisa lagu qabto dadkaas aan dacweyno iskala qabano si soomaalinimo aan ku dacweyno si aan qabiil ahayn aanu ku dacweynin laakiin tan aan rabay inaan aniga dhallinyarada u sheegaa waxay tahay wax kale maahane dadkaas way khaldan yihiin waan ognahay waa la dulmay soomaaliland waxaasoo dhan waa khalad laakiin waxaan kuu sheegaa horta shaqsigii mas-uuliyaddaas maanta maxkamaddii lagu geeyay mudnaa horta dhintay kuwa noolna maanta waxaa loogama qaban kara in la yihahdo soomaaliland gooni ha loo istaajiyo wax loogama qaban kara waxaa loo qaban karaa maanta in la yihahdo soomaaliland la dulmay horta xal muxuu ku jiraa siyaasiyiintiina maanta ani waxaan aaminsanahay inay iska daayaan tan dhahaysa aan ma idin gara waayid xalku wuxuu ku jiraa in soomaaliland gooni istaageeda loo aqbalo that's way bay markaas soomaaliyana gooni u istaagaysaa wallahi waan kuu hubaa inay soomaaliya sideedii noqonayso oo al-shabaab iyo waxaan oo dhan iyo waxaan iba idinka wada baxayaan iyo amisontan ilaalinaysaa waa xaqiiqa taasi layskama indho tirayo maanta dhallinyaraa tahay maadi waa in ra'yi keliyaata ood ku midayso dhallinyarada reer soma dhallinyarada soomaaliya muqdisho joogtadee sax maad weyday al-shabaab waa tiro yaro kooban tirada yaro kooban xal looma waayin dee waa layska fadhiyaa fadhi looma baahna dee walaal soo ma waa la eedaamay waan ka baxay aad baan uga xumahay fadciyo jaamac ma soo gelayo waan ku soo qaban rabay laakiin ma soo gelayo iminkana waa la eedaamay markii horena waan ku celiyey iminkana waan ku celinayaa dad ma nihin soomaalinimada neceb annagoo soomaalinimada jecel oo doonina oo soo dhoweynay oo rabna ayaana la xumeeyey oo dhabarkana laga toogtay nin dhabarka kaa qaniinayna dee wallaahi waxba waxaad isku diinbaaba iska yar shacabka reer soomaaliyana 24 hours iminkada naftirkeeda qaar baa soo caytamaya wallahi adigay taasi intaad ereyga leedahay adiga adoo idhaahda maxaynu ku midaynaa soomaali sidaynu soomaaliya sidaynu ka dhignaada digiindaanta waay anagu soomaaliland baan nahay waanu wax naga dhimama ma jirta alxamdulilahi rabbilcaalamiin ma dooran kartaan idinku sidaad anagu waxu doorana dee jaabtiyu wallaahi laakiin allah idin gargaaro ilaahay baan idiin baryaynaa inay ilaahay idiin gargaaro ilaahay idinka saaro dhibaatadan idin haysata annagana aad nagu hambalyeysaan soomaalilandteeda wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waxaan idinkaga tegaya dhammaan shacabka reer soomaalilandna
قول يا قبني ما إن شاء الله تعالى. السلام عليكم.